بهذا دقنك ووجهه رجع قرات شامع قرات علي قرات شامع بهذا مملكة قيبه ذكر الدوان علماء عقاشة أقوميهنك سياسيين تكلة دلني يرضى هبلها شرفت بدن يكسو قيب قلياش أردن ويقوم مدينيهم بهذا الصحافة برنامج كنوت تبين إسا وحنكو سلام يا سلام تقيمها بدن الإسلام كسكو سلامه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب إله بين أم هذين إنا إله سبحانه وتعالى نمعوين كفرها بدن لأنه قد قي نمعوين كإله سبحانه وتعالى إنه قد قي وحاقوم مدن ونه الرئية إيمانك يا إسلام نمضى وحاقوم مدن ووقوه الرئية إيمانك يا إسلام نمضى إسلام نمضى إيمانك هسا وحكت لنا إياه مدشن أو كلين يعني سكون نمادنو أو على بري الدعاء اللي سكوي مادو أو خير يا موافق اللي سكوي مادو oo dad ku tashan yaan ayuu hadan isku waydiinayaan beesha in ala barigan ku soo guraanaday shirkoodi muddo soconayay ee aadan laaye garaad waa bogaadinaya waa uga mahadnaqaya inay isugu yimaadeen danka hadal inay ku soo guraanadeen ducada ala bari inay ugu yeeleen ugu baaqeen mudankii deegaanka joogay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin إلهي هذه البركة شرارك النوع عنو كلاي هنا مهمت قاره بيد دقانك أوليهين وايو وين أغن هاي باهيدا عين أقبنو تد مديسان أو وذا تشرا أو حوذا قبسان إياه أو قعم هاي سايستا قدهان دقان كينو باهي وين بو أقبا mar hadii midnimo doon aynu nahay oo ka shaqeynayno waa inuu wax kasta u hurayno in dadka deegaanka guud ahaanba ay midoobaan oo ay ilaashadaan midnimooda iyo wada jirkooda waxa laga maarmaan ah haani gunbay ka askuntaa bal yiri in raasaska iyo jifiyaha iyo beeluhu ay gudahooda iska turxaan bixiyaan ka midoobaan khilaafaadkooda xalistaan isla mar ahaantaana ay ku soo noqdaan dariiqii midnimada iyo wada jirka marka saas oo kala la helo baa lagu baaqi karaya alabari guud iyo shirweyne ay beelaha SSC oo dhan isugu yimaadaan midnimadooda ku ducaystaan ilaahayna ku waydiistaan inuu wada jirkooda u ilaaliyo alabariyada sanadkan uu general ahmed saakiir waa sanadkii alabariyada ee way badnaayeen marka si loo eego in si guud hadeerto maxamed garaad oo kala wada shiro wada alabariyada ku wacnay laakiin in la yiraahdo aynu hoos ka soo amaamudno oo meel soo ka bilowno oo soo turxaan bixino kadibna halkii guud hal isugu yimaado tala wanaagsan weeyaan marka beesha guud oo aadanaa leeyo ugu horeeyo garaad maxamed oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan hal bari kan ka weyn oo SSC la isugu keenay hadii ilaahay ka dhigo waxaan u baahanahay oo maanta aynu uga baahi weynahay wax kasta oo kale ilaalinta midnimadeena iyo wada jirkeena waynu ka dhareegsannahay khilaafka iyo kala tagga iyo midnimo la'aantu dhibaatada inoo geysatay waynu ka dhareegsannahay waxaynu markaa dareemaynaa markii aynu iskhilaafnay meesha magaceennu uu gaaray iyo muuqeennuba iyo markii aynu midownay saynu ula soo noqonay sharaftii iyo karaamadii deegaankeena iyo dadkeennaba waxa soo dhan waxa dawo ah midnimo wax lagu beddeshaa ma jiraan waxba dhaafsan kari maynaayno markii aynu midownay baynu magaceennii iyo dalkeennii iyo deegaankeennii iyo jiritaankeennii iyo mustaqbalkeenniiba soo celinayno haddii midnimada aynu xoojino oo adkaysanno waxaynu ku guulaysanaynaa intaa aynu soo ceshanay inaynu abid haysanno haddii ilaahay ka dhigo laakiin haddii ilaahay kama dhigo midnimadu inaga wiiqanto ama ay inaga liicdo waynu dareemi karana halkaynu tegayna iyo meeshaynu ka soo noqon doono haddana ayu waxaan adkaynayaa oo bogaadinayaa in beel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka tirsan SSC khaatumo la ysku wacyigeliyo laga tashado loo shiro loo midoobo
sidii guud ahaan dadka deegaanka jooga ay midnimadooda u dhowran lahaayeen. Mar kale waa u mahadnaqayaa qabanqaabada shirkan quruxda badan leh ee beesha samaysay iyo allabarigan quruxda badan leh qiimaha badan leh ee ilaahay idinkii ilaahay aqbali doono. Waa bogaadinayaa, waana mahadnaqayaa. Konvenshinkii uu garyaqaanku soo diyaariyeyna waxaan la garyaqaanku garyaqaankayga u ahaan jiray. Weli Felix kama qaadano waa ii yahay oo. Looyaradii qareennada faylka haddii laga furto ilaa lagala wareego lehada ii sayn gare waa kaa tegayahay. Weli waa ii haya waa looyarkayga weeye. Ciddii aanu isqabadno haddeer iyo kadibba garyaqaanka isweys garanaya haddii ilaahay ka dhigo. Isaga iswajahayaanay. garyaqaanka iswajahayaan haddii ilaahay ka dhigo. Marka konfeshinka iyo heshiiska uu diyaariyey ama beeshu diyaarisay waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid wax weyn ka tara xallinta amuuraha laysugu iman karayo ee dadku ku kala aragtidu wanaan karayaan. Mar haddii wax lagu heshiiyey ay qoran yihiin oo meel yaalla ay qoran yihiin waxa weyaan khilaaf dhici maayo. Laba isqabateedoo aragtay baa maxaa xumaa? Heshiiskoodii hor xumaa. Heshiis wanaagsan baad gasheen, waa qorteen, meel baad dhigteen, keligiin ma lihidin, waa idinla leenahay. Beri haddii beesha wax nagaga soo qayoodaan qodobkaanu cuskeenno iyo xeerkaanu tiigsanayno waraaqahan ka soo akhriyayna haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala. Guud ahaanna waxaan u dardaarmayaa guud ahaan reer SSC in ay la yimaadaan xeer dhaqankoodii lagu yiqiinay ee ay dadku ku soo noolaan jireen, ee odayaashu ku talin jireen, ee dadku ku kala bixi jirayeen. Wixii la wada ahaan jiray la wada lahaado, wixii la wada bixin jiray la wada bixiyo, sidii dadku u xaasho qaadan jiray in la soo celiyo wixii la wada ilaashan jiray la wada ilaashado. Arrimahaasoo dhan waxa weeye arrimo muhiimad u leh deegaankeenna iyo jiritaankeenna. Ma aha keliya beesha markaas samaysata, laakiin wuxuu saameyn guud ku yeelanayaa dhammaan deegaanka oo dhan. Aadan naaleeye sida garaadku uu sheegay waa beel ballaaran oo deegaanka aynu joogno beelaha ugu mudan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xeerka ay qorteenna uu noqdo xeerarka ka ugu mudan inuu noqdo haddii ilaahay ka dhigo. ku bixi, ku iibso, ku kaysa habka dahabalaas, habka ugu casirsan ee aad ku maamulan karto dhaqaalahaaga.